shacabka ku nool gobolka Togdheer ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sahminta shidaalka ee Soomaaliland, sida warbixinta riba uu Muuse Axmed inooga soo diray Burco. Iyadoo markii gooreysay dalka Soomaaliland laga bilaabay sahminta shidaal baarista, ayaa waxaa ku kala aragti duwanaaday bulshooyinka gobolka Togdheer, iyo ay qaarkood tilmaamayaan tallaabo xagga horumarka loo qaaday, kuwo kalena ay naqdinayaan, isla markaasna ay meesha ka saarayaan in aanay munaasib ahayn waqti xaadirkan shidaal lasoo saaro, kuwaasi oo aanaynaya aqoonsila'aanta iyo abaaraha dalka ka jira. waxaana saakan barafaari kala dhex qaaday bulshooyinka ku dhaqan magaalada Burco, waana kuwan iigu horeygooda cabiraya. Waxaan ka taageeraya shidaalka iyo horumarka dalka. Halkan dadkan ka hadlaya had iyo jeer annaga halkan leh iyo annaga halkan leh, meelo lama kala lahaa. Qof walba ka galbeed guntii dega iyo ka bari dega waa ka dhaxaysaa. Marka waxaan olan lahaa odayaashan TV ga tobana maalin walba cuna wax walba iskaga duubaya. Xawayaan waa laga gudbay. Fikirkayga anigu haddaan ka dhibto nimanka shidaalka baadhaya, waxaan u haystaa inay dhasaracaatay shidaal la baadhay. Shidaalka waa la yaqaan halka ku jiro. Soomaaliland laba meelood buu kaga jiraa, meel waa gobolka Saahil, meelna waa gobolka Saraal. Labada meeloodna way calaamadsiiyeen Maraykanka. Shidaal la baadhaya ma jirta, macdan baa la urursanaya, dadka beenta laga daayo iyo khiyaaliga laga sheekeynayo. Arrinta shidaalka fikirka aan ka qaba waxa weeyaan arrinta shidaalka iyo mashaariicda kale ee fara badan ee horumarinta jamhuuriyadda Soomaaliland. Hogaaminta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku yimi, waxaan leeyahay waanu taageerinaa, waxaanu leenahay haddaanu nahay dadka deegaanka Burco iyo gobollada kale Soomaalilandba, inta aqoonyahanka iyo inta waxgaradkaah wixii horumara ee dalka u soo kordha ee mashaariicdaas ka mid yihiin ta dekedda iyo ta airbootka iyo ta maxaa dhahday shidaalkuba waa mashaariic horumareed. Arrimaha shidaalka waxaan ka qabaa fikraddayda wax u soo kordhay waddanka iyo dadka iyo dhayarta tahriibaysa waddanka uga socota wax la'aanta iyo shaqo la'aanta inay wax badan ku soo kordhin doonto insha allahu tacaala. Waa ay dhulkooda ku nagaan doonaan oo khayraadkiisa ay la soo bixi doonaan. Sida ayaan ka qabaa arrimahaas. Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabusha. Shirkadda la leeyahay shidaal baaris bay ka wadaa gobolka Oodweyne Daadmareed. Waxaanu u sheegaynaa inaanay wax halaaliya wax ka jira jiraan wax shidaal la yidhaah jirin, iyadoo abaaro ay jiraan oo dadka xooluhu ay ka dhammaadeen oo xooluhu ay ahaayeen gaabka dadka kala haya. Maantana ay dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waxaanu doonaynaa dadka iyo in loo qabto, in wax loo qabto ayaanu doonaynaa. In riwaayad kale oo dhagax iyo dahabka iyo dheemanta la guranayo waxa meesha lagu ogay, waa la ogyahay inaanu shidaal ku jirin meesha. Habarta indhaha laba og. Marka hore haddaan ka hadlo pointigayga ah, shidaalka iyo macnaha uusan kordhay dalka, aad baan u soo dhaweynayaa fikir ahaan anigu, iyo horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliland Axmed Siraaj iyo madaxda ka yahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxay ila tahay wax shidaal imika laga soo saaray dhulka inaanay jirin, ee hawlo kale iyo macdan kale ay tahay oo dadka lagu jahwareerinayo, hadhowna waxay noqonaysaa waxaan sal iyo raatoona lahayn. Saamaynta shidaalka waxaan u arkaa anigu arrimo siyaasada oo lagu guranayo. Muxuu ahaa waddanka macdanteeda maaha dal alla aqoonsan yihi macdan loo soo saaraa shidaal. Marka anigu shidaalka la soo saarayo waxaan u arkaa anigu arrimo lagu guranayo intayra macdanteena ugu jirta waddanka. Dalankaana dhallinyaraa dhallinyaradu wanta kunigu wixii waddanka kulama anaga. Waxaanu doonaynaa marka aanu aad iyo aad baan uga soo horjeednaa halnagidaa iyo baan u leenaa. Waxaan odhan lahaa dalka ugu fiican in shidaal laga soo saaro, in macdanta dalka ku duugan la qodo, in baltuunkan faraha badan ayna ku jira meeshay wax ku jiraan la xaqiijiyo. Anigu waxaan ka aaminsanahay inaanay wax shidaalba ahay ee ay yihiin wax kale oo macnaha maldahan oo ah in macdan wax kale la guranayo. Ray'igan madaxweynuhu keenay ee shidaalka gobollada in calaaqad la geliyo, aniga ray'igayga lama muuqato. Waxay la muuqata in waddanka horumarkiisa in la ogolaado calaaqada iyo rabashka xooma taraan. Haddaan ka hadlo arrinkan shidaal baariska laga bilaabay gobollada bariga, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye waa wax loo baahnaa. Oo Muuse Axmed, jaamacadda Tashkiiska Caalamiga Afrika, Kiibin, Burco.